shirkan jiraayid ee saxaafadda gudaha magaalada Muqdisho uu qabteen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda waxbarasho ee Puntland iyo hadal uu dhawaan jeediyay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Goodax Barre oo hadal heen badan dhaliyay xildhibaanadan oo qaybna ka ah gudiga loo xilsaaray khilaafka u dhaxeeya wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya iyo Puntland ayaa waxa ay wadeen kulamo ku aadan in xal loo helo wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale kulankooda waxa ay ku gorfeeyeen hadal uu dhawaan jeediyay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Goodax Barre, kaas ee xildhibaanada ay u arkiyeen mid gaf ah. Ugu horeen waa kuwan xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si kulul uga hadlay arrinta ku aadan khilaafka u dhexeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Meeshaan maanta waxaa isugu nimid xildhibaanadii federaalka oo kasoo jeeday ama deegaan doorashadooda ahayd Puntland. Waxaan meeshaan ka akhri doonaa war murtiyeed uu ku dhan yahay warka aanu meeshaan u nimid maantay. War murtiyeed 3 bisha February magaalada Muqdisho. Shir la tashi oo qabsoomay 30 bishii Janaayo 2020 laguna qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa isugu yimid xildhibaanada iyo senatarada ku metela Puntland, golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana diirada lagu saaray kulankaas xal u helidda dhibaatada haysata ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata deegaanada Puntland. Kadib markaan aragnay isku jawaabida wasiirada wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer Puntland oo ay u dambeysay falcelintii wasiir Goodax oo ahayd mid gaf badan xambaarsanayd, munaasibna aan ku ahayn xaaladii taagnayd. Annagu og in weli dastuurkii qabyo yahay, taasoo keentay inaan si cad looga heshiin wax qaybsiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Annagoo og in arrimaha awood wadaaga oo ay ka mid tahay waxbarashada ay tahay in heshiisyo iyadoo xaajood laga gaaro sida ku cad qodobka 52 iyo 54 ee dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Annagoo og in mas-uuliyadda wasaaradda caafimaadka, maaliyadda, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo khayraad qaybsiga iyo kuwa kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku shaqeeyaan isfaham, xilkasnimo, iskaashi, wadahadal iyo hoggaan suuban sida ku xusan qodobka 52 ee dastuurka, halka mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ku fashilmeen arrintaas. Xildhibaanada iga horreeyay iyo xildhibaanada maqan ee maanta aan golahan joogin waxaa lagu midaysan yahay arrintan shirka jaraa'id lagu xusay. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto fadhigii ugu dambeeyey ee hotel Jasiira aanu ku galay wasaaradda Puntland ee waxbarashada iyo wasaaradda dowladda dhexe ee federaalka iyo xildhibaano iyo wasiirro dowladda dhexe ka tirsan ee kasoo jeeda deegaan doorashadaas ee Puntland. Waxaanu halkaas ku gabagabeynay sanadkii hore ardada shahaadadoodii in la siiyo sidii ayaan loo siiyaa shahaadada ardadii sanadkii hore ka baxday. Waxaan ku ballansanayn wasiirka iyo wasaaradiisa ragga ee wasiirada la shaqeeyaba jihaad iyo culays iyo xoog badan iyo juhdi baa waxaa geliya waalidiinta danyarta ama masaakiinta oo waliba inta fiiga bixisaa u badan tahay haweenka u badan yihiin. Dadaalkaasi dheeraadka oo waliba ardada iyo caruurta lagu haysta waalidiinta oo ay jihaad kula jiraan magafe iyo mukhaadaraad iyo xisbi diimeed inta oo cadow iyagoo dagaal kula jira, waxaanu aragnaa maanta inuu cadowgii afraad soo galay wasiir Goodax. Maanta halka anagoo ah gudigii loo xil saaray oo baarlamaanka federaalka xildhibaanada ku matala labada aqal ay u xil saareen oo halkan ku matalay gudigaas oo habeen wada shirarkii aan galnay loogu saaray, waxaan halkan isku soo nimid maanta oo ku jeedinay warmujeedkaas oo ku qoran yahay dhammaan waxyaalihii aan sheegi lahayn. Annaga warka iyagu warka war saxaafadeedkaas weeyo aan uga wakiilnahay intii kale oo xildhibaanada ahaa. Jawaab maahan aan Goodax u jawaabayno, umana hayno warkii wasiir Goodax jawaab. Wixii uu sheegayna been abuur bay nagu ahaayeen. Wax ilhaama iyo wax dhiba iyo waxaan la soo kulanay iyo wax magaceediya midna maana araga shaqo unbaa lagu jiray. Cabdirashiid Sandheere, Raadiyaha iyo Telefishinka SBC,
مقدشو